kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahay oo kale idinkaga yimaada Universal TV barnaamijka aniga waxaan nur salaad ah ayaa soo jeedinaya qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxa ay kala noqonayaan hogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo Muqdisho iyo Baydhabo booqasho ku yimid isaga oo u kuurgalayay xaaladda bani aadanimo ay wajahayaan dadka ay abaaruhu ku habsadeen geyiga Soomaaliya sidoo kale waxyaabihii isaga iyo madaxweyne farmaajo oo muqdisho ku kulmay ay ka wada hadleen ayaad barnaamijka ku daawan doontaan maalintii saddexaadna waxaa xiran xafiiska TV-ga Universal uu ku leeyahay deegaanada Puntland iyada oo ay isu soo tarayaan baaqyada ay bulshada qaybaheeda kala duwan ku codsanayaan in maamulka Puntland uu dib u furo xafiiskaasi waxa booqasho aan horey loo sii saacin maanta magaalada Muqdisho ku yimid xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo markii uu Muqdisho maanta yimid kadibna u gudbay magaalada Baydhabo si uu xaaladda bani aadanimo ee halkaasi ka jirta uu ugu koorgalo si dhow markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray waxa uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah maxamed cabdulaahi farmaajo labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha abaaraha iyo sidoo kale arrimaha ammaanka dalka Soomaaliya markii uu ay kulankoodii uu soo gabagaboobay ayay shir jaraa'id oo ay wadajir warbaahinta ugu qabteen waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo sheegay sidan oo ah safarkii ugu horreeyay uu ku yimid sidii uu u noqday xogayaha guud aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii waxa uuna halkan u yimid arrimaha ku taxalluqa abaaraha Soomaaliya ku habsaday sidaad ogtihiin xoolo badan iyo dad waxaa bilaabay dadki inay hadda lacdaan oo ay maaragtay dhimashadu bilaabato xoolo badan ay ku lacdaan in uu soo booqdo abaarahan uuna runtii waxaa la wixii taageeraa uu ka geysan karo uu ka geysto adduunkana ugu sheego dhibka maantana haysta intuu la eg yahay waxaan ka hadalnay arrimaha sekuuritiga waxaan ka hadalnay ammaanka iyo sidii dadkaasi dhibaataysan oo tabaalaysan wax loo gaarsiin lahaa waxaan rajaynaynaa insha allah anoo ilaahay ka baryana in uu abaarahan umadda ka dulqaado soo noqnoqonaya waana aad baan ugu faraxsanahay in uu halkan noogu yimid si uu caalamka u tuso ama uu sheego dhibka xoogga lehna haysta intuu leeyahay baaxadiisa Mr. Secretary kusoo dhawow adoo mahadsan waa gaag dawadayaal xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa isna markii uu kulankaasi soo gabagaboobay waxa uu warbaahinta soomaalida iyo kuwa kale ku sugan magaalada Muqdisho uu kula hadlay isaga oo ka warbixiyey sababaha booqashadiisa uu Muqdisho ku yimid Mr. President, ladies and gentlemen of the media, thank you very much for your presence. I decided that I would make in Baydhabo the first field visit of my tenure as Secretary General of the United Nations. And the reason why I came to Mogadishu and Baydhabo is very simple, to express my deep solidarity with the Somali people in this moment that it is at the same time both tragic
and hopeful. And it is exactly because it is tragic and because it is hopeful that it makes sense to make a very strong appeal to the international community to fully support Somalia at the present moment. Last week, in New York, I had the opportunity to appeal for massive support of the international community in order to avoid a tragic development of famine in four countries in the world, in South Sudan, in northeastern Nigeria, in Yemen, and in Somalia. There is a chance to avoid the worst. There is a chance to avoid in Somalia a situation similar like the one we had in 2011. There is an excellent cooperation between the president, the government, and the humanitarian community, the UN family, the NGO movements, the Red Cross, Red Crescent. There is a plan of action. There is capacity on the ground. But we need massive support from the international community to avoid the repetition of the tragic events of 2011. And I remember being in Dolawado and seeing Somalis come in terrible, terrible situations and suffering in a way that is absolutely unacceptable in the modern way. But today, we have 6.2 million people in need of humanitarian assistance in Somalia. That's almost half of the Somali population. We have 333,000 children that are acutely malnourished, and the risk to go up to 1 million if there is not enough support to avoid it. We have 3.3 million people in need of health support to avoid the impact of diseases and to avoid the circumstances in which it is so easy to lose one's life because of lack of health assistance. Cholera has been developing, making hunger even worse, even more dangerous. In the last 2 months, we had 7,731 cases of cholera with 183 people dying. Just last week, 1,352 cases of cholera, 38 people dying. It's a process in acceleration. All these reasons justify a mess. xogayaha guud ee qaramada midoobay waxa uu hadalkiisan uu muqdisho ka sheegay iyo baydhabada uu xoojinaya hadalkii qaramada midoobay iyo qaybaha kala duwan ee arrimaha bani'aadnimada ka shaqeeya ay madaxda Soomaaliya la yeesheen talaadadii la soo dhaafay oo ay uga hadleen oo uu madaxweynuhu ku shaaciyay xaalad khatar ah in uu dalku ugu jiro abaaraha iyada oo laga baqayo in arrinkuna uu macluul isku bedelo. 6,200,000 oo qof oo Soomaali ah oo ah tiro u dhiganta in ka badan kala bar tirada dadka Soomaaliyeed ayaa waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, iyada oo meelaha qaarna laga soo sheegayo in shuban biyood ay dad badan u baabi'een, dad badanna uu iminka cudurka soo ridanayo. Sababta baydhabo uu booqashadiisa ugu soo dareyna waxa lagu tilmaami karaa in gobolada Bay iyo Bakool ay yihiin meelaha ugu saameynta badan abaarta marka laga hadlayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Khadka telefoonka magaalada Baydhabo iminka waxaa si toos ah ugu jira wasiirka wasaaradda maaliyadda koonfur galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahin, oo isla markaana ah xubin ka mid ah guddiga abaaraha koonfur galbeed. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Booqashadan xogayaha guud ee qaramada midoobay uu baydhabo ku tagay maxay ka bedeli kartaa xaaladda dhulka ka jirta? Walaalkay, aada iyo aada aan ugu faraxsannahay imaashada yacni xogayaha guud uu imaaday baydhabo. Taas waxaan leenahay hindhaha caalamka ayaa soo jeedin kartaa dhibaatada ka jirta goboladani koonfur galbeed Soomaaliya, taas oo yacni cudurro shuban biyood iyo abaaro iyo colaado oo awal horeba waddooyinka ay geeyeen shabaab ay isku geysteen oo ummadda dhibaato badan qaad ay ka taagan tahay. Ashadiisi waxaan leenahay wax badan ayaa ka tari doonta ayaan isleenahay insha allah.
dad badana oo caruur u badan ayaa waxa ay u geeriyoodeen shuban meelaha qaar ka dilaacay. Maxaa gargaar degdeg ah oo dhanka dawada marka laga hadlayo ilaa iyo iminka maamulkiinu uu fidiyey? Meel badan oo shubanbiyoodkaasi uu ka dallaacay sida magaalo madaxda gobolka Baay Baydhabo halkeedii iyo yani area Baydhababa degmooyinka ku xareereysan sida Birdaale, Sasaxdeere, Buuxa Kaba, dhibaatooyin fara badan oo shubanbiyoodkani yani uu ka dallaacay ayaa jiro. Gurmad yani baahsan ayuu yani soo hortagay. Aad iyo aad yani ummaddu waa loo taaquleeyo dawooyinkii lagula diriri lahaa shubanbiyoodkaasi. Iibiyey wax la iibiyey wax yani hay-adaha samafalka ay keeneenba waa lala tacaalay. Insha allahu haddana waa la wadaa, inkastoo aan dhibkii joogsanay weli waa jiraa. Sidaas oo kale meesha la yidhaahdo Buurbaxullo raduure waajib ilaa xudurya ceelbada intaba waa laga soo sheegayaa shubanbiyoodkaas badan ay yeedmadeen, dad badan ugu jiifo allah daawo badana waa gaarsiinay, gurmadkii weli waa wadnaa. Ma aha dhibta ka jirta keliya shubanbiyoodkaas, waxaa yani barbar socdaa xaraad fara badan oo dhulkii ayaa diyareeyey, xoolaha ayaa fogaaday, yani ceelashii ayaa guray. Meelaha qaar haddaba ceelal ma lahaynba oo ceel matoor misna ceel wajeer ma lahayn, oo waxaa adi horaba lagu noolaa ceelal mugshida iyo mawaro inaa guray. Marka xaraadkaas oo jira ilaa haddana waxaa kala jiro barakac fara badan oo raashin la-aan yani dadkii u dhimanayaan. Intaas markii laisku soo daro waxaa fooda loo saaran yahay macluum, fooda loo saaran yahay ahu ilaahay waxaan ka baryaynaa in yani ummaddiisi kusoo gargaaro asigaa abuurtay. Insha allahu waana ka raji weynaa in ilaahay nasiin doono naxariistiisi. Mudane wasiir, qaramada midoobe waxay codsatay lacag fara badan oo 800 milyan kor u dhaafaysa. Hawshan sida ay tahay inay u socotana waqti dheer inay qaadanaysay u eg tahay in deeqahaas ay soo gaaraan dadka caawa u dhimanaya shubanbiyoodka iyo haraadka iyo gaajada. Maxaa qorshe ah oo maamulka iyo dowladda Soomaaliya ay ilaa iyo iminka ka sameeyeen oo ugu yaraan dadkan lagu sii gaarsiin karaa in deeqahan dibadda laga sugayo ay soo gaaraan? walaalkay dadka horta yani ku nool deegaankani dibtaan soo wajahday dadaal badan ayaa lagu galay. Awal horeba yani lama ogeyn hadda socodka hogeyaha guud. Anagu waxaan ku talagalaynay ummaddaasi wax allaale wixii loo gaari karo la gaarsiiyo, ama shubanbiyoodkaas wixii looga hortagi lahaa ha ahaabo, ama biyo la-aantaas ama raashin la-aantaas. Intaasba waa wadnay anaga hadda kula hadlaayo qolaan ka imid 11 sha ayaa meeshaan gideeshaas jiray, lacagaan qiibinaynay, raashimaan qiibinaynay, lacagtii biyaha lagu dhaaminayay iyo raashimadii ummaddaas wixii loo heli karo. Dowladda dhexana yani lacagaa naga soo gaartay ilaa 450 ah soo gaartay gurmadka abaaraha heer qaran ay noo soo diireen. Gaaliyadaha lacagaa ka imaado ganacsatada lacag ay bixiyaan, annaga ka dowlad koonfureed ahaan lacagaan bixinay. Maalin kastaba waa yani dadaalkeedii waa socda arrinta iyada ah sama fadhiisanayo ilaa aan ilaahay yani naga saaro dhibaatadan hadda wixii karaan keeniya. Arrinka ku saabsan lacagta dowladda federaalka ah idinka soo gaartay oo cadadeedu uu dhammaa 450,000 oo dollar, waxaa la sheegayaa gobolka Shabeellaha Hoose oo maamulka Koonfur Galbeed hoos yimaada in lacagtii loogu talagalay gargaarka uu musuqmaasuq ka dhacay. Maxaad ummadda uga sheegi kartaa? Arrinta iyada waa jirtaa laakiin ma buurneyn. Lacag ilaa 700 ku dhow ayaa gobolkaasi yani kusoo aaday, maadaama uu dadka ku nool uu fara badan yahay, isku raran uu yahay, webiga diinkiisii webigiina biyo la-aan yahay. Lacagtii loo qaaday sidii la rabay ayaa loo qiiriyey, laakiin meesha la yidhaahdo markii la joogay
walaa oo meesha maamul ahaan u joogtay lacag lagu wareejiyay oo gaarayso ilaa 4 kuna hoogaho ay wax soo dabardhaafiyeen ayaana loo sheegay. Markaas arrintaas samaysayna waa la soo xiray, hadda looga celiyay oo yacni haddana ummaddii ay lahayd ayaa haddana daqiiqdeeda lagu jiraa. Abaaraha ayaa meesha tagay, hantidaas yacni musuqmaasuqdayna gacantaana lagu dhigay, hantidiina waa laga magay, ummaddii looga talagayna waa la gaarsiiyey. Arrinka ku saabsan mas-uuliyiinta marka joogay, maxaa keenay in mas-uuliyiin hore oo aan xil hayn ay hawsha soo faragastaan iyada oo guddoomiyihii iyo maamulkii kalena ay magaalada joogaan oo aanay ka warqabin gargaarka dowlad goboleedka ka yimid ee dowlad deegaanka soo gaaray? Haa, yacni horta nimanka garasho darra ayaa gashay, dadka maamulka haddee lama wada yaqeen. Nin baa sheegtay yacni inuu meesha guddoonka yahay sida lanoo sheegay, taasna waa iska aamineen. Laakiin waqtigii u dhowna yacni arrintii way u caddaatay, kadibaa looga soo celiyay. Arrintaas arrin oo si kadisi ah ku dhacday ayay ahayd, marka musuqmaasuq ma ahayn. Yacni nimanka markaa hawsha waday inaa xilkooda jirtaan oo dadkii saxda ah ummadda wax u siin lahaa ayay u haysteen. Marka haddii yacni noqotayna in ay hantidii ku takafalaan loo qabtay, hantidiina waa laga qaaday. Yacni hadda ummaddii lahayd ayaa gacanta laga saaray. Marka taas gabagaba waay, waana dhamaa kiiska mas-uuliyiintan oo wasiiro iyo guddoomiye hore ay ku jireen. Xaguu marayaa iminka? Ma xorba oo dadkoodii ku dhex jiraan, mise waa uu socdaa oo maxkamadda iyo cadaaladda jiri doonta? Horta siday ku dhacday, weli kiiskaas baaritaankiisi waa lagu jiraa, sida noo sheegay guddoomiyaha guddiga abaaraha, asigoo arrintaa aad iyo aad ugu xun oga see ku dhacday oo ninkaasi oo aan xilka haynin hanti gacanta yacni looga saaray. Markaa wakiil ku ahayd oo guddigaas ka mid ahayd, weli waa la daba taagan yahay. Kaasna yacni waxaa la rabaa in la saxo, waxaana ula jeedaa in la saxo oo wixii yacni hadda ka bacdana khaladkaasi aan dhicin ayaa loo wadaa. Waxaana naga go-anba sidaad arkaysaan mase aad maqasheenba in $1 oo looga talagalay dadkaan se dhibaataysano oo dhibtaasi hayso oo looga talagalay inaa musuqmaasuq ay ku dhicin. Su-aasha ugu dambeysa, adoo ku mahadsan waqtiga aad barnaamijka uga qayb qaadanaysid, baydhabo, inkastoo ay waddadu furan tahay, haddana si ay u go-doonsan tahay oo uma fududa in dhulka lagu galo ama lagu gaarsiiyo gargaarka loo baahan yahay oo ka badan wax ay diyaaradu geyn karto, maxaa qorshe ammaan ah oo maamulkiina u diyaarsan? Maamulka arrintaas waa og yahay, shir badanna waa laga qaatay, go-aamana waa laga soo gaaray. Waxaan rabnaa in yacni jidka waa cadaawo badan yahay, dad waa al-shabaab qolada yacni maamulka toosan oo dawliga ah lidka ku ah oo waddada dhex jooga waay, waa dad mooryaan oho isbaara iska dhigto tuuga ah. Marka in labadoodiiba waddada laga safeeyo si ay gargaarkii looga talagalay ummaddani uu si sax ah ugu soo gaaro, arrintaas waxaan ku jirnaa in ciidamadii waddadaas amnigeedii sugan lahaa la diyaariyo, yacni laga gaaro siinka dheer oo xamar ilaa baydhabo dhexdoodii, sidii tuugada meesha ku jirto iyo wixii al-shabaab ahoo dhibaato ummaddaas u geysanayo looga safeen lahaa. Go-aankeedii waa la gaaray, waanu ku jirnaa insha allah waqti dhowna arrintaas waa bilaaban doonta. Sheekh Xasan Ibraahin, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ah xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha, khadka taleefanka magaalada Baydhabo ayuu barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayay. Aad aan u mahadsantahay. Waxaa maalintii saddexaad xiran xafiiska telefishinka Universal ee deegaanada Puntland, iyada oo ay isi soo tarayaan baaqyo ay bulshada qeybaheeda kala duwan u jeedinayaan maamulka Puntland oo sheegay in uu xafiiska Universal ee deegaanadaasi uu xiray, isla markaana uu mamnuucay in TV-ga Universal uu ka howlgalo deegaanadaasi. Ma aha markii ugu horreysay ee maamul goboleed uu mamnuuco TV-ga Universal baahintiisa iyo ka howlgalkiisa deegaanada Soomaaliya, Somaliland, Jubbaland iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdishoba.
horay TV-ga waxaa looga mamnuucay siidayntiisa balse wada hadal kadib iyada oo midoodna aan la maxkamadeen ayaa hawsha TV-ga horay loo siidaayay ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya ee Nusaj ayaa waxa ay magaalada Muqdisho shir jiraayid ku qabteen iyaga oo dawladda Soomaaliya ugu baaqay in arrinkan ay soo farageliso isla markaana Puntland u sheegay in ay ixtiraamto xuquuqda hadalka xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka ee Nusaj Maxamed Ibraahim Macallimo iyo ururada saxaafadda ay halkan isugu yimaadeen inaan muujino sidaan uga xunnahay xariga iyo joojinta shaqada looga joojiyey TV-ga Universal deegaanada Puntland sida ku cadayd warqad shalay ka soo baxday xafiiska wasaaradda warfaafinta oo ku saxiixina wasiirku xigeenka isla markaana ah kusimaha wasiirka waxaa lagu sheegay in laga joojiyey deegaanada Puntland howlihii ay umada u haysay TV-ga Universal sida darteed maadaama wuxuu aanay ahayn wax maxkamad iyo sharci soo maray waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland in ay si shuruud la'aana ay dib u ogolaadaan in Universal TV oo ah TV Soomaalidu taqaano u shaqeeya danta Soomaaliyeed Soomaalidu siday u heli lahayd waruna inay sii daayaan oo ay shaqadeedii dib u bilowdo waxa aad noogu soo noqnoqday xiritaanka saxaafadda iyo warbaahintii wariyasha la xiro iyadoo aan loo soo marin sifo sharci ah maxkamad iyadoo aanay soo go'aaminin oo aan la soo marsiin ayaa go'aan waxa la iska qaataa in la iska xiro warbaahinta ama wariyaha la iska xiro iyadoo ay tahay khidad la doonayo in lagu aamusiyo madax banaanida saxaafadda sidaa darteed annagu matalayna ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed waxaan aad uga xunnahay isla markaana aan cambaareynaynaa falkaasi waxaan ka codsanaynaa madaxda Puntland in ay si degdeg ah oo shuruud la'aan ay ku sii daayaan howlihii sidii dib ay ugu ambaqaadi lahayd howlihii TV-ga Universal oo ka waday deegaanada Puntland waxaa sidoo kale aan ugu baaqaynaa madaxda dawladda federaalka Soomaaliya in ay arrintan soo farageliyaan maadaama ay tahay arrin aan sharci ku dhisnayn isla markaana lidi ku ah xorriyadda warbaahinta iyo xorriyadda madax banaanida ra'yiga kulli iyo kulliba TV-gu waa TV Soomaaliyeed wuxuuna ka shaqeynayaa wuuna shaqeynayaa waxaa loo adeegsan karaa idaacad ma aha meesha ku taalo satellite-ku ku jira habab badan ayuu ku soo gudbinayaa internet-ka wax lagu heli karaa laakiin waxa soo dhan waxa ka muhiimsan mabda'iyan in maamulku uu aqbalo xorriyadda saxaafadda dabcan waxaan tuhmaynaa waxa loo xiray in ay tahay hadallo uu sii daayay telefishinka oo madaxda aanay ku qanacsanayn haddii ay jiraan qofku bini aadamku waxbuu taban karaa laakiin waa inay soo maraan sifo sharci ah oo maxkamad ay tagaan oo wuxuu inay sharci yihiin ama ay dacwadoodu ay qiil leedahay halkaa ay kaga yimaadaan marka maadaama aanay qiil u haynin oo ay doonayaan keliya inay caburintaas ku sii xoojiyaan si maaragtay warbaahintu ay u aamusto ay adeegsadaan in ay amarro soo saaraan wasaaraduhu amarro soo saaraan oo la joojiyo shaqooyinka ay arrintaasi warbaahintu ay ka hayso waxaan garab taaganahay oo aan taageereynaa ururka saxafiyiinta Puntland go'aankii ay soo saareen oo iyaguna ay maaragtay ku cadeeyeen go'aankooda inay ka xun yihiin waxaan muujinaynaa wariyaasha Soomaaliyeed daarnahay inaan ku garab taaganahay Maxamed Ibraahim Macallimo oo xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka ee Nusaj oo magaalada Muqdisho saxaafadda kula hadlayay ayuu ahaa iminka khadka taleefanka isla Muqdisho waxaa si toos ah ugu jira gudoomiyaha ururkaasi Maahir Jaamac Aadan Maahir kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka kasoo koow cambaareyntan Nusaj maxaa tallaabo ah oo ururada suxufiyiinta iyo ururka kulmiya ee Nusaj aad qaadeen ilaa iyo iminka aad baad u mahadsantihiin soo dhaweynta fiican aad igu samayseen studiyaha gaar ahaan khadka telefoonka iyo aad iga qayb gelinaysaan Universal guud ahaantiin waxaan idinla wadaagaynaa runtii dareenkiina ku aadan howlihii iyo shaqadii aad ummadda u hayseen gaar ahaan xafiiskiinii Puntland dowladda Puntland runtii ay xakisay taana waxaan u malaynayaa kulley inaan dareenka laga wada siman yahay hadday tahay bulshada hadday tahay civil society-ga oo dhan ama bulshada rayidka oo dhan iyo cid walba oo danaynaysa xorriyadda qowlka iyo madax banaanida saxaafadda su-aasha aad i weydiisay haddaan u soo laabto waxaan u garanayaa Nusaj
وعن قدوميها وهي أورك ماب بنتلاند تجرى في ذي أرينتن مطلقات أيوة عن بارينت أدوية تهدين من يا أورك ماب إنه سميه ده لببن هيدا لببن إنه هنا عن كنتي لكاش من هيدا راسي إن لكارسيو ملها أي قصي يعني ما لقى سهل كروح إن هوشن يعني بعد حفيز كا يونيفرسال بنتلاند كتني دربدي والله فضيو مده دلالة كاركوب إن أنا يرجعين دربة أو يقبع هنيين دركات إن لو سمعيو مانتا بيارشة كارك مدة هو وبرضا أما صحافة واحدة نقصو دكتوري إيتكس كذا أما عشة هذا يو حرف كذا كل دوغن نيقنا أي أنا لا يسكت سمينيين إباتوين كصحافة أي كلاكمان مملوك ولديرا راهان وأن ماذا ويريحي هنا وين يحي حرك محل حلو وريها أما حل حلو حفيز كي وكوي جلي واحد مدى سيشن كير إنو سنجرين أو مملادو أي رنتي سمينيان بنت لاند واحد مدى إن سند كان بديهيسة مريح وغضب بلوض بحضب بلوغا التعديل بضان الصحافظات باكا بعي أبي تاي وريال الوجير بلي يو قدام بين حفيز كي ينوفرسل رنتي قدح بنت لانو الدهل يسو قدفتي أمرنا لغسو صاري مجرين وحوار انتيا إلا إي حد دولة بنت لان ما آني قضب ماني ما آني عبين صابت الرسمي دا يونيفرسال تي في إردها الله يسوه دفتي ماهر ماهر سيدا عن كور قبنو بنتلان وحكمي تهي ديغان ندا نبضون سلامر كان نظام كا فدرال كا أهميلها وكسو اللابان أي أسوه الرئيسي نظام انتو دونا بهلا إكاد عدالة ديدنا ولسان يهي لقب الله وبوليس كا محكمة ديه إلى حبسية دي aragtidii inuu maxay tahay sababta ka hortaagan in warbaahinta markii la qoonsado la soo eedeeyo oo wadadii cadaaladda ahayd oo maxkamadaha ahayd la mariyo waa tubta nu socday waa iga dhexgashay muhiimadaydu waxa tahay saxaafadda waxa uu shaqeynaysaa bulshada waxa ka shaqeynaya waa bini aadam waa rag dhalinyaro ah way gelayaan qaladaad wax badanna way saxayaan haddii ay dhacdo in dowlad ama xabul runtii qoonsado uu arko wax qalada tirinteeda waxay siyan ay tahay in uu la xiriiro garsoorka maamulkaas ka hor intuusan ciidamo hubaysan soo dirin oo aan loo awood sheegan saxaafadii xafiiskii warbaahineedii waxaad moodaa marka in tallaabada ugu weyn iyo tan ugu yar siduu ahay ee la isticmaalayo oo ah in la xiro wariyaha ama in la xiro xafiiska garsoorka hadda haddii loo tago oo wax laga weydiiyo decisionka ama go-aanka lagu xiray xafiiska yunivesity puntland waxaa laga yaabaa inuusan haynin xitaa wax wargelin ah waxayna ahayd dhexgalayo xafiiska in garsoorka uu ka soo baxo ama maxkamadda ay ka timaado waxaad moodaa in habmaamulka dowladeed ee ku dhisan fulin de sharci dejin iyo garsoorku inaanay ahayn habmaamul actifa ama shaqeynaya markaad u eegto sida loo wajahayo saxaafadda marka ay qoonsadaan maamulada siyaasadeed maahiro dhanka marka warbaahintu ay eegayso xaaladahan oo kaleeto kaliya haddii aan laga fiirin oo dhanka kale dowladda iyo dowlad wanaagga laga soo fiiriyo ma moodaa in nidaamka soomaaliya ka jira dowladeed iyo saxaafaddu ay kala socdaan oo saxaafaduna ay u dhaqmayso sida saxaafad ka jirta dalal horumarsan oo nidaamkooda dowladeed uu adkaaday nidaamka dowladeed iyo mas-uuliyiintana ay u arkaan waxa dowladdu ay tahay ama nidaamka dowladeed ee yaalla inuusan sal adag lahayn ay tahay wax yaroo dhoodhooban oo u baahan in la ilaaliyo ma tahay eedda mar walba mas-uuliyiinta dowladda aynu saarayno haddii aan wariyaal nahay inaysan sidaa u wada jirin oo saxaafaddu mararka qaar ay qaladaad waaweyn galayso dadka xukumaya dowladaha iyo maamulada dowladda ama idaada xitaa maamulada waxaad moodaa iyo saxaafadduha inay ka mid yihiin soomaaliya waayo soomaaliyana waxay dunida ka mid tahay dalalka ugu dibdhacsan ee hadda doonaya inay soo kartaan maamuladu cillado way yeelanayaan daliilo badan bay yeelanayaan
صحافدنا way yelanaysa laakiin mar walba shacabku wuxuu markaati kala qoraya waxa keenaya labada dhinac inay isku dhacaan ama in loo oojeeyo saxafada ee tusaale markan soo qaadano afada Soomaaliyeed markii ay ka hawlgelaysay wulida saxafada marxabanaan dalkeena waxay ku beegnayd xilli ee wadankeenu burbur xoog leh jiray oo aan nidaam dawli ah oo bisan markaa uu seen jiray waxaan xasuustaa bulshada markii laga soo qaadgelinayo doodaha lagaada toos u geysan jireen wariyaha dadihin iyo barnaamijka waxa ay dadku ka lunsanaayeen ama ay fahanba ka haysanin waxa ay rafu soo galayaan waxa uu arkayeen wax fuuda badi magaalooyin badan oo warbaahintu ay ka hormartay maanta waxa dareemaysaa in uu qofka ku leeyahay iga soo qaybgeli qodobkaas waxaan doonayaa inaan ka hadlo hadii aanay saxaafadu dulqaad muujin baanay adkaysan oo ay dadku aynay taxarin runtii ay ka carar lahaayeen waxaad moodaysaa inaanay baxnimadan bulshada maanta ee miidiyaha ay fikirkooda kusoo gudbinayaan inaan la heli lahayn maahir ugu dambeyn wax badanaad saxaafadda ku jirtay rugcadaana waa tahay afar jeer oo afar meelood oo kala duwan oo ay federaalka ku jirto TV-ga Universal laga xiray ama shaqadiisa laga joojiyey saddex ka mida waxa ay qoonsadeen hal barnaamij oo shactara ah oo loogu talagalay ama isaga dhan u samaysan in uu dadka ka qosliyo ma kula tahay in aan weli loo bislaan in siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta dowladda lagu shactaraysto si dadka looga qosliyo waad mahadsan tahay waxaan jeclahay barnaamijka faliyaha qaranka wuxuu ka mid yahay barnaamijyada marka laga hadlayo miidiyaha afka soomaaliga wax ku tabiya dal iyo dibad gaar ahaan kuwooda muuqaalka ah wixii saha badan ayaan dhihi karaa ama ugu hadalhay inta badan waxaa keenayana wuxuu u baxayaa si ka duwan sida barnaamijyada kale ay u baxaan mid waan dhahayaa oo ah in siyaasiyiinta iyo madaxda dowladaha aanay fahamsanayn ujeedada barnaamijkan laga leeyahay ee Universal ay ka leedahay okay su-aashu ma Universal ayaa ka gaabisay inay siyaasiyiintu fahamsiiso barnaamijkan dowladda iyo siyaasadda ay u qaadatay ka doonayso iyaga ayaanba ogolayn marnaba in wax la yidhaahdo tan kale barnaamijkan habka u baxayo ee madadaalada ah wuxuu yeelanayaa ethics caalami ah oo la rabo in lagu qotomiyo habka daadiyintiisa iyo habka tabintiisa ayuu waxaa jira qofka mas-uulka ah laba u qaybsamaya ma waa inuu yahay qof mas-uul ah hebel oo jagada hebel haya mana waa inuu yahay hebel oo shaqsi ah waxyaaba ka reeban ayaa jira inay baatilka u istaagaan xataa cidda daabihinaysa ama comedy ha ahaadaan ama ha ahaadaan wariyaal waxyaa waxaa jira itikisku fasaxayo oo gudaha loogu gelayo qofka xilka uu hayo siduu u dhaqmayo dabeecadda uu leeyahay dareenka bulshada ka imaanaya marka waxaad moodaa dadku siyaasiyiinta barnaamijkaasi wararkooda uu quseeyo amala dabeecad ahaantooda lagu sharxayo inay yihiin kuwa aan fahamsanayn fahan buuxa aan ka haysan dowladda barnaamijka laga leeyahay dadkuna uu yahay barnaamij aada u xiiso badan oo isi dabacsan ku fahmaan waxyaabaha jira xaqaaiqa aada u mahadsan tahay maahir jaamac aadan gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka ee nusoj khadka telefoonka iyo barnaamijka dabagalka wararka uga qayb qaadanaya daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka caawa barnaamijka anigoo cali nuur ah ayaa soo diyaariyey halkana kasoo jeedinayay guuleed iyo xafaaru ayaa barnaamijka farsameynayay inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doonana nabadgelyo